السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السؤال عشان أكسن. Alright. waxaan hadda soo aragnay in empty aan ku jeegarayn karno is mid laakiin waxaan dhahnay waa arrin aad iyo aad problem u ah code sidaan u badan macquul ma haddii ay inputkiisu bataana waxa dhici doono in arrinkaas uu naga adkaado. waxaan sameynaynaa marka functions into pieces ayaan kala jaraynaa. wax ugu horeeya aan sameynayno waxay tahay waxaan sameysanaynaa function la dhahayo check empty. functionkaas koraa ku sameysanaynaa iyad ma sameynin laakiin hadda for now hadda sameynaynaa check empty gaan marka wuxuu qaadan doonaa inputska dhan u baaseena. Okay, inputska dhammaan hal mar u wada baaseena qaab array ugu baaseena. haddii aan ahno laakiin mid ugu baaseena waxaan qosbanaa haddii 6 input ay yihiin in 6dooda aan soo celcelino. tusaale aan ahno check empty password ka check empty or confirm password check empty or something arrinkaas la xawar problem ma now marka wixii dhan waa isku qabanaynaa halkan qof u baaseena. waxaan leenahay array furayna waxaan leenahay username waxaan leenahay next wuxuu ahaa email waxa ku xigay password waxa ku xigay confirm password. now marka sidaan ugu baaseena arrayda la baxeena kadibna waa jarjareena mid walba meeshaas ku jeegareena. Right, now marka methodkan aan sameyno oo check empty aan sameyno kora ku sameynayna waxaan leenahay constant check empty waa function back function ka marka wuxuu qaadanaa arrayda loo soo baas elements oo kala bixinayna. now marka meeshaan imo horey waxaan soo baranay arrayda sidee loogu dul wareegaa haday tahay array fara badan sidee loogu dul wareegaa. waxaan isticmaalaynay method lahay for each or higher order array method iska mid ah hore soo sheegnay. marka elements kana loo soo baasayo waa array fahanteen. elements ka marka si ugu dul wareegno xalina for each ayaan isticmaali doonaa. for each taas marka waxay qaadanaysaa ayadana callback function oo elementiga markaas la marayo mar walba ee la hareysaa. Okay, marka macnaha waxa waaye arrayda lagu soo baasay mid ugu dul wareegay midka markaas la marayo waxay u dhiibay elements. marka meeshaan oo magic ka dhaca waxaan leenahay haddii elementiga markaas la marayo haddii whatever password ahaado username ahaado wuxuu rabo ha ahaado elementiga markaas la marayo dad value-giisa noo jeegray haddii uu la mid noqdo null that means uusan wax ku jirin oo asoo ever sidaan oo submit howl qabo howsha qabanaysa maxay tahay. for now wixii ina controller rabaa laakiin aan arrinka daayay mar aan sameeyo oo ahaa maybe mota yes element.parent element.class list waxa ku dartaa form control kadibna error hal mar intaan save gareeyo aan submit ho. Okay, meesha element ismaaya element okay element markaas la marayo waa save dheh element. okay meeshana ka maqan sorry about that save mujida dhamaantoodii waxaan sameeyay halkan code ayaa ka adkaaday laakiin waxaan ku qasbanaanaa halkan code marka haddana inaan dhaho else if inaa sas u dul wareegaa laga rabi doonaa macnaha haddii howlo kale aan qabanayo. now marka wixii waxaan rabaa aan sii simplify gareeyaa rabaa maxaan sameynaa marka waxaan sameysanayaa meeshaan method aan sameysanayaa haddii error oo jiro waxaan sameysanayaa error oo show error la dhahayo haddii success uu jirana show success wax la sameysanayaa. now marka hadda meeshaan error ka jiro sooma waxaan anaga rabinaa la sameeyay waxaan sameynaa marka functionkii show error for now ma sameysana laakiin hadda sameyn doonaa show error kaas marka laba arrin uu qaadanaa wuxuu qaadanaa inputka markaasi xaaladda laga qabanayo oo hadda for now element uu noo hayo iyo message-ka la soo bandhigayo. Okay, now message-ka la soo bandhigayo waxaan leenahay tusaalahan input required. Okay, input required show error kan xaalad kale ma qabanayo elementiga markaas la marayo loo baasa elementigaas wuxuu sameynaa borderkii wuxuu sameynaa wuxuu leeyahay inputkaas required message ahaan uu qaadanaa. now marka korkiisa aan tagno message-kan aan sameysanaynaa ama error-kan waxaan sameysanaynaa method-kan lahaa show error kadibna waxaan leenahay waa callback function wuxuu qaadanaa laba arrin inputka markaas xaaladda laga qabanayo iyo
sidoo kale wuxuu qaadanaa message-ka markaas la soo bandhigayo. Okay, anigaas in la fahmay ayaan aad u rajeynayaa. waxaan leenahay marka input-ka loo soo baasi doono waa input-kan oo kan ah. kan anaga shaqo ma ka qabanabno, waxaan shaqo ka qabanabnaa diftan. maxaan ku helaynaa marka haddii aan sheegay, waxaan dhahaynaa input variable aan sameeyo let parent element maybe. waxaan leeyahay let parent element wuxuu la mid yahay input parent element-kan wuxuu la mid yahay input-kan lagu soo baasay parent element-giis. input-kan oo text-kan ah ama input-kan caadiga parent element-giis div-kan oo soo qabo. Okay, div-kaas markaad soo qabato marka asiga waxaan ku dareynaa error ku dareynaa. marka waxaan leenahay parent element dot class list equal aan leenahay. waxaan u baaseynaa marka form control oo classkii caadiga ahaa, form control iyo class kaloo error ah ku dareynaa. intaan leh haddaa ku dhaafno hadda waxa dhacay fiiri submit markaa dhaho mujida dhammaan halkan qofa shaqada ka qabta macnaha. okay, halkan line u baasay hawshiina waa la ii dhameeyay. waxaa ii dhiman marka small-ki error-ki inaa error dynamic ka dhiga error wataa ilaa message wataa, message-ka inaa ka faa'iideysto, sidoo kale inaa soo bandhigo calaamadihii ext inaa soo bandhigo ayaa laga rabaa. calaamadaha ext waxaa kusoo bandhigaa markood horta aan qabsado small-ki oo error kusoo bandhigi lahaa. waxaan leeyahay equal documentiga ama waxaa dhihi kartaa tusaalahan parent elementiga, ilaan waxaa rabaa inputka markaas la marooyo in message-ka u baasaa rabaa. waxaan leeyahay parent elementiga oo hadda lagu jiro dot query selector aan dhaho hadii kale. query selector waxaa soo qabataa inputka small dhahay, waxaan ka wadaa elementiga small dhahay. okay, waxaa lagu hayaa small-ka inputka markaas la marooyo macnaha. ilaa inputka marmaraa loo soo baasaa sooma, mid midaa loogu soo baasaa. midka markaas loo soo baasay small-kiisa marka ilaan nin walba wuxuu leeyahay small gooni ah, kan small gooni u leeyahay, kan small gooni u leeyahay. marka small-ka markaas la maraa lagu soo qabanaa. sidoo kale waxaan noo soo qabataa nimanka la leeyahay ayda hadda labo waay, labadooda marka waa soo qabanaa, labada inaad ka faa'iidaystaa rabaa. kadib waxaan leeyahay constant kan koowaad waxaan leeyahay success icon something like that equal waxaan leeyahay parent element-ga iskale sooma, parent element dot query selector aa leeyahay isigana all aa dhaha kan. sababta maxay tahay meeqa ayaa ku jirto meeshan query selector all waxaan ani wax badan loo isticmaalo sooma, meeqa ayaa ku jirto, laba ayaa ku jirto. now all aa dhaha waxaan leeyahay waxaa soo qabataa targetka ay ahaado, laakiin ayda aad soo qabanaysa aydee waaye qaab array lagugu soo celinaa. had for now hal mar haddaad daawaco console.log hal mar wax yar ila fiiriya success icon haddaan daawaco wax yar in a minute. save hal mar f2 alif dhaha waxa la ii soo bandhigay fiiri submit markaa dhaho fiiri maxaa la ii soo bandhigay node list oo laba xab ka kooban sooma 0 iyo 1 kuwaas iska ignore garee. ilaa mid kasta waa lagu soo daa labadiisa lagu soo daa. kan koowaad fiiri 0 iyo 1 sooma, 0 yaa ku jira midka jeega oo saxda ah waay, close-na waxa waay midka labaad midka koowaad waay. marka array camal lagu soo celi inaa kala baxsatay laga rabaa, maadaama success-ka aarabo success-ka meeqa waay waa 0. haye icon-ka error-ka asigana waxaan leedahay meesha success ah error icon kan marka 0 meesha muxuu noqonaa 1 uu noqonaa. kan error icon-ka ku haya kana success icon-ka ku haya. okay, warkaas in la fahmaa rajeynaa. next marka hadda styleadood samee marka hadda yaa in la soo bandhiga aragtaa maadaama error uu jiro. waxaan rabnaa error icon in la soo bandhiga. maxaa leedahay marka error icon ku xisaabtan error icon for now visibilities waa hidden. okay, now marka waxaan rabaa inaan wax ka bedel style wax lagu bedel jiray waxaa la dhihi jiray error icon inputka ama wuxuu ahaado dot style aa la dhihi jiray, kadibna property-ga la sheegay visibility padding margin waxaad marka for now visibility aa soo visibility equal ada hadda hidden oo sooma waxaa leeyahay so much visible. save submit markaa dhaho saa u jeedid inputkii waa la soo saaray. maxaa la soo saaray something not error message-kan inaa bedelaa rabaa. see u bedelaa marka asigan horta intaan error message bedelin lacala waxaa dhici karta inuu ninkaan isxaliyo uu submit markaa la dhaho
in waxaa rabaa successka la qariyaa rabaa waxaan leeyahay success icon dot style oops dot visibility equal waxaan leeyahay headingkaa ku jira adiga small kaa rabaa marka dot inner text yaa isticmaalaynaa ama waxaan isticmaali karnaa inner text yes inner text that means waxa waaye inner text waxa waaye textiga dhexda lagu qori lahaa wuxuu noqon lahaa macnaha okay inner text yaa marka yaa noo wado message-kaas noo wado dynamic waa wixii aad soo baastaa lagu soo bandhigaa save submit muxuu leeyahay input required input required input required input required you see this how much dynamic ay tahay arrinkan okay waxaan oo dhiman marka success waa kan waxaan ka wadaa error waa ninka hadduu wax geli ka waran submit uu dhaho meesha waxaa la rabaa inay isbedesho oo success noqoto oo kana noqoto wax kale ma sameynaya kana sidii usoo koobiyeyna wax ay kala duwan yihiin lama arko kana sidaan usoo koobiyeyna meeshaan errorka ah ku dari leh waxaa ku daraa classkan success ka dhigaa meeshaan oo kan aan visible ka dhiga helina ka dhigaa meesha aan kan ka qariyeyna asaa visible ka dhigaa okay sidoo kale kana waa iska dhaafa uma baahni for now ilan text inaan soo bandhigo marabi okay text inaan soo bandhigo marabi save show success error meesha u bixiyay waxaan ka dhigaa show success okay copy markaa dhahdo marka waxaa sameynaysaa for now meesha aan ka wacanayno for now waxaan aanay mogtahay haddii elementiga valuegiis uu la mid noqdo null show error dhahne waxaan leenahay else haddii kale ninkan waa isxaliyey waxaan leenahay show success wac maxaa u baasaysaa elementigan successka hal input uu qaataa isaga messagekan ma u baahani for now arrinkaas ku xisaabtama inputka aan qaadanayn waxaa waaye elementiga markaas la marooyo waaye save for now save submit waa lagu dhagay waxa geli here we go as you see okay typekooda kuwan password aa laga rabayaa sorry about that where it is textigiis waxaa ka dhigtaa password kan waxaa ka dhigtaa textigiis waxaa ka dhigtaa password save now submit again waa lagu saxay yes okay very nice hadda marka success waxaa ka gudubtay empty ka gudubtay now waxaan u gudbaynaa marka emailka in la jeegreeyo emailka inuu email sax yahay in kale inaan jeegreeyno kadibna aan ku dhigno kadibna password iyo length ya galeena for now intaas ku ekeenayna by next video inshallah assalamu alaykum